markaska ummahatul mu'minin ayaa seminar afar isha socda u qabtay 100 hablood oo kamida hablaha jaamacadaha iyo dugsiyada hoose iyo sare ee gobolka Gabiley. Seminarkani ayaa ku saabsanaa wacyigelinta hablaha iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, nolosha wanaagsan iyo asbaabaha lagu gaadhi karo dhalinyarnimada, iyo saameynta isticmaalka social media ku leeyahay bulshada. Waa seminarkii ugu horeeyay noocisa lagu qabto gobolka Gabiley, waxana uu ahaa mid ay mahadiyeen badi hablihii seminarkani qaadanayay. Waxana maanta seminarkaasi soo xiray maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amin Umar Cabdi, iyo sidoo kale Sheikh Xamse Xabeeb, Sheikh Xasan Jaamac, iyo Sheikh Xasan Yuusuf Armahaye, Mustafa Boos iyo mas-uuliyiin kale. Uurin waxa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos oo ka mid ah macallimiinta seminarkani bixinayay, iyo sidoo kale Dr. Daahir Cali. Seminarkii muddada 5 maalmood ay nooga socday magaalada Gabiley, gaar ahaan hoteelka aynu joogno, hablaha jaamacadaha iyo hablaha dugsiyada sare iyo qaar ka mid ah fasallada 8-aad uga socday oo ahaa seminar waxaynu maqli jirnay hay'adaha kala qabtaan ee ay ashkhaas iyo dad si gaar ah isku xilqaamay oo u damqaday inay hablahooga iyo dadkooga ay wacyiga iyo warbixin ay ku kala qaataan ay siiyeen. Seminaarkaasi wuxuu ku saabsanaa sida halka idinka muuqata wacyigelinta hablaha. Waxay ku qaadanayeen mawaadiic aad u kala duwan, muxaadaro oo keliya may ahayne, habluhuna warbixin bay soo jeedinayeen oo way niqaashayeen, way doodayeen, su-aalay qofka weydiinayeen, tacliiq bay saarayeen, aragtidooda iyo fikirkoogay dhiibanayeen. Dood fara badan baa ka socotay. Runtii aad iyo aad buu barnaamijkaasi u xiisay iyo farxad badnaa. Waxay ku qaateen 4 mawduuc oo kala duwan. Mawduuca koowaad wuxuu ahaa mid ku oramaya nolosha wanaagsan, maadaama ay habluhu jaamacada iyo dugsiyo sare ka baxayaan. Nolosha wanaagsan iyo asbaabta lagu gaadho iyo waxyaabaha lagu hiigsado. Mawduuca labaadna wuxuu ahaa dhalinyarnimada, gaar ahaan hablaha, waxyaabaha u gaarka ah iyo caqabaadka iyo mushkilaadka soo wajihi kara oo ay dumar aqoon u leh ay jeedinayeen. Mawduuca saddexaad wuxuu ahaa taqniyaatul xadiitha wa asariha cala almujtamac, social mediaha iyo saameynta ay ku leedahay bulshada, oo uu jeedinayay Dr. Daahir Cali Jaamici. Marka runtii mawduuca waxay seminaarkaasi noogu soo dhammaaday si farxad leh oo wanaag leh. Waxa ammaanteeda iyo wanaageega oo dhanba iskale walaalaha isxilqaamaya markaska ummahatul mu'miniin oo dhaqaalihii ku baxayay iyagu bixiyey, waa haween iyagu iskood isku xilqaamay, abaalmarin dahab iyo moobille iyo wax kale iskugu jira hablaha u soo diyaariyey, dhiirri geliyey, doonaya inay hore u socdaan. Barnaamijka noocaasu ku saabsanaa Ilaahay bay noogu mahadnaqaynaa, maadaama ay habluhu yihiin bulshooyinka meelaha laga dhiso. Hadday habluhu hagaagaanna bulshadu way hagaagtaa, hadday habluhu xumaadaanna bulshada inteeda kale way xumaadaan. Ama meelaha bini'aadamku ku xidhiidhaan oo maaragtay internetka xidhiidhka la leeyahay waxa weeye waa seef laba afar. Adigu dhinacaad u isticmaashaba way kuu shaqaynaysaa iyadu, adigaa la rabaa dhinac wanaagsan inaad u isticmaasho. Marka taasna marka xoogay balkilibeetay inaan kana lahaana. Marka horta saldiyada ugu koobaad waxa weeye qofkii yudbin idmaan waxa la dhahaa jiray. Idmaanku waa maxay? Way qabanaysaa dadka khamrada cabay Soomaali. Yaa hadduu la qabsaday jirkiisa maanta dambe khamrlaan ma noolaano. Hadduuba khamro waa si kaloo noqonaya isaga dhanba. Marka kuwa qaadka cuna waa saasoo kale sooma. Dadka bahashan la qabsaday ma dayn karaan. Habeen iyo hadduuba waayo meel baa xanuunaysa. Dalika hadday korosa laylkii baa tegay, internetkii baa go'ay, xaafadda dhanba mushkila ka dhacaysa sooma. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadal Sheikh Khadiija Nuur Bulaale oo ka warbixisay marxaladii uu soo maray markaskani. Bacda taxiya rabbiba subxaanahu watacaala mahadle, mahadaan la soo koobi karin. Rabbiga inoo qadarin maasha allah inuu noo suurto galo hadafkayagii aanu doonayna in aanu gaadhnay maasha allah, inka badanna aan doonayna inaan gaadhno. Runtii waxa weeyaan markaskan ummahatul mu'miniin ilaa 2015 ayaa la aasaasay. Aasaaskiisan ilaahay ka jisaay siiyay waxaa lahayd weliba gabadh nooga timiday dalka Sacuudi Carabiya, ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qaab ilaaj bay markii hore ku bilowday, maasha allah markii dambana wuxuu noo hirgalay uu noo noqday si ahaado markas maasha allah ummadda wax lagu baro.
runtii waxa weeyaan waa markas aad iyo aad faa'iido fara badan u soo saaray intaa u shaqeynayay 5 sanadood gabadha walaashayhi waxay naga bixisay kirada 2 sano ee ugu horeeyay intii dambana anaga ayaa xil qaadnay oo markaas kiradaasi dhabarka u ridanay ta dadka dhigtaa waa 3 qaybood qaybi waxay dhigataa kooda dhuhr minimo oo ilaa casarka laga gaarayo oo waa dumarka waaweyn ma sha Allah casarka wixii ka dambeeyana waxa ku dhigtaa iyaguna qaybta kale ee marka xilliga haleeli weeydi qaybta 3aadna waxay dhigataa gelinka hore ee subaxdii iyagoo qoladan yara iyo caruur yar oo agoona iyo cid walba isku jirta ardaydaasi aad iyo aad bay ma sha Allah fara badan tahay oo ahaa hoos yimaada madrasada fara badan ma sha ku yaala niyu gabiley wadajir iyo 18 kamay 3 madrasadood oo iyaguna halkaas markaskan is wada hoos yimaadaan waxa noo harsan waa laag barako 4 waaxood ee magaalada ka kooban tahay taasoon iyadana ku tala jirno inaan imiga insha Allah hadii lahayd aan ka furno markaskan waxa weeyaan wuxuu soo saaraa ma sha Allah dadkaasi dacwada ayuu u shaqeeyaa wax taakuleena cid kan helaan macallimiintiisu waxay ku dhigaan ilaahay dirtii wax lacag qaata kuma jiraan qofba wixii uu bixin karo iyo xisadii uu qofkaasi aboodi karo inuu qofkaas taabixiya la jaara suuqa keenay kuruntii jagadii waanu helnay waanu iibsanay dawladda iyo dadweynaha kale waxaan uga fadhinaa inay nala qaan qabtaan waxa weeyaan dhisitaankiisa oo lacag fara badan lagu qiimeeyay anaguna aan doonayno in markaas weyno magaalada aad dacwada wax ugu qabta noqdo kaasi oo ah marka waxa weyn $150,000 oo dollar ayaa la noogu qiimeeyay dhisitaankiisa Masha Allah waxaan guda galnay inaannu dacwada kolba kolka si fara badino waxaan doonaynaa inaan san taxdiisane ugu dambeeyay waxaan qabanaynaa xaflad tan oo kala laakiin maanta heerkan aanu gaarnay maan soo gaarin sanadkii horeeyay waan qabanay waxaan u qabanaa markasta ardaydaasi waxbarashada ka sii baxaysa haday eerka ka baxayaan oo dugsiga sare u gudbayaan iyo haday marka form 4 ka baxayaan oo jaamacadda u gudbayaan iyo haday jaamacadii soo dhameysanayd oo qolada jaamacadda tahay intii la yiraado waxa la yiraadaa yacnihi ama hay'ad baa wadata ama adoo marka seminar marka raado yacni dadka wax farabaan ma maskaxdooda kaga soo dhacaya laakiin oo sharaf baan u tahay in gobolka Gabeel dumar kamida oo hooyooyinkooda inay intay xilqaamaan ay raadaan hablahayagii soo koreeyay maan qabanna seminar kaas oo mid diiniya ama wacyigelin dumar kale lagu wacyigelinayo taasi horta waa tu sharaf leh tan ka faa'iideeyo ugu soo xigta waxay tahay anagoo hablo iswada dhex fadhina ah oo mid kasta oo ra'yigayaga iyo dumar ahaan weydiinaya aan wax rag aanuna dhex fadhiin aya horta mahad leh alxamdulillaah mahadru muuminiin waxa leeyahay aad baad mahadsantiin waayo waxa nasiiseen waxaan diintayadi iyo wax kasta baan oo qabtay talabaad ee marka sulmahadru muuminiin seminaarkii ay noo qabatay dumar ahaan iyo hablo ahaan iyo hablihi dhalinyarta soo kacay gobolka Gabeel wax badan oo diintayadi iyo wax kasta ku saabsan way nasiiyeen alxamdulillaah maal jasaakum allah khayr wa ahsan taqwiim baan leeyahay waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan dardaaraya hablaha iyo dhamaa wiilashaba inay markay ka baxaan dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ba inay gobolkooda joogan ay niyada siiyaan oo galaan jaamacadda timaade ma sha Allah maanta waa nasiib badan nahay waxaan kaloon maamulka ka codsanayaa kaliya anuu waxaan ardayda jaamacadda timaade ka qandibisay sanad ku dambeysay ma sha Allah jaamacadda macallimi fiican ba ayaa dhigta macallinka hargeysa dhiga iyo amudigaaba iyo jaamacadda waa dhiga laakiin hal shay oo ka dhiman gobolka uu u baahan yahay in madoonina maantaan kaga faa'iideysto oo ku soo jeediyo in waxbarashada waa la bartaa jaamacad waa laga baxaa laakiin waxba lagu moodocno 10 sano 5 sano ka hor dadkii soo qalantibiyay ayaa maanta bilaa amal jooga laakiin waxaan ku codsanayaa maamulka oo si gaar ah ugu codsanaya iyaga inay soo kuriyaan skills-ka xirfadda oo la keeno iskuulka imiga kale waxa la dhisayaa national library ma sha Allah isaga laftigiisa loo baahan yahay haddana wax looga sii baahi badan yahay jirta xirfadaha in la baro dhalinyarta haday dawaartahay haday waxaan dukarastahay haday waxyaabo kale tahay si ay ugu shaqeystaan waayashii waxaan maamulka ku codsanayaa mashruuca badan oo gobolka imaada oo jiraan in looga faa'iideeyo dhalinyarta waxayaga naftooda iyo nafta dalka wax ugu qaban lahaayeen in la baro iyaguna waxa halkaas ka hadlay musheekhda kala duwan ee ka soo qayb gashay iyo mayorka magaalada Gabeel Maxamed Aamin Umar Cabdi oo u mahadnaqay markaska ummahaatul mu'miniin ugu mahadnaqaya tumarkaas xilqaamay ee ummahaatul mu'miniin waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo xagga ka sii wada juhdiga iyo dadaalka weyn ee aad samayseen dhexda ka sii xidha oo insha Allah taala sii horumariya
marka ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa horumarka weyn ee sii tallaabsaday ee dhaqaajiyey waxaana rajaynayaa insha allahu maanta haddaynu marayno dahab berrina awr socda inaynu keenno insha allahu tacala dee binu aadam dhanoo ilaahay karaameeyey isku mid noqon maayaan marka uu aqoon dhigto iyo marka aanu aqoon dhigan gaar ahaan dumarka aada waxaa loo xayeysiiyaa boodhadh ama waxyaabo odhanaya tacliimu nisaa haweenka in wax la baraha la dhiirigeliyo og iyo dhaqankooga la baro oo xushmad iyo xishoodkooga la baraa waata adduunye aakhiraba ay ku horumarayaan si kasta oo la isugu dayo dariiq kale ruuxa dumara ama ninkaba loo maamulo oo la isugu dayo inuu hagaago 130 tiinadood iyo quful haddii lagu xidho ma hagaago qofku haddiise wax la baro oo wax laga dhaadhiciyo isagaa kobca oo wuxuu noqdaa dhul dad badan oo kalena ka soo baxaan ahaa ee kororsaday aqoonta iyo cilmiga waqti farxad la ii tahay waxaan aad iyo aad ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinayaa in laga helo ummaddeenna tiim lagu magacaabay ummahaatul mu'miniin oo ina xusuusinaya nebi maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam kolkii ay ku soo degtay risaaladu ay ku soo degtay qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey waxay ahayd sayidatu ummahaatil mu'miniin khadiija bintu khuwaylid haweenaydiisii ugu horreysay oo akbaru ummahaatil mu'miniin diintu kolkay soo degtay ummaddu waxay ahaayeen sidaa aynu nahay dahaa aynu imanka nahay kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn khadiija ayaa ummadda u qabatay tiirka u qabatay oo ummahaatul mu'miniinna iyada hooyadooda ah waxaan ka rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala tiimka la baxay magaca wanaagsane qiimaha leh ilaahay miisaanka xasanaadkooda allah ugu daro walaalayaal sidaan ula soconno sidii sheekh xasan ba ka dhawaajiyey cilmiga waa isku dhiib dumarka markiiska ummahaatul mu'miniinta gacanta ku haya shalay ka maalin markii waddanka lagu soo noqday ee magaalada la yimid sidaydina oo kale bay dhalinyarahayeen oo iyagu ay cilmiga dalbayeen madaariskii lagu abuuray ugu horreeya ka mid ahaayeen taasina maantana waxay soo gaadheen 2 darajo inay qaataan marna hooyooyin bay noqdeen qaarkoodna saddexay noqdeen marna markiiskii ummahaatul mu'miniin bay hoggaan u yihiin taasi marka waxay tusaysaa gabdhaha maanta halkan fadhida iyo inta maqaanimee berri ka maalin markiiskan ummahaatul mu'miniin iyo kuwa kaleba intay dhaxlaan inay iyaguna hoggaan ku qaban doonaan si aawad bay muhiim u tahay inaad ka faa'iidaysataan wixii la idin baray iyo inta kale ee aad hore u taqaaneenba waxaa kale la ognahay haddii ay dumarku hagaagaan oo da'yarta dumarku ay hagaagaan bulshadu inta badanna way hagaagaysaa maanta waxaynu isugu nimid seminaarka da'yarta hablaha ee aqoonyahanka la siinayo ee lagu barayo wax ka mid ah cilmigii sharciga ahaa ee ilaahay nagu waajibiyey oo ay khasab tahay ama ay waajib tahay runtii inaynu baranno markaska runtii ummahaatul mu'miniin iyo dadka ka mas'uulka taariikhda ka soo warameen iyo hawlaha ay hayaan aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelineyna laba qodob oo aad u qiimo badan baa halkan inooga muuqda qodob waxa weeye inay dumarka ilaahay khayr ha siiye iyagoo aan waajib gaar oo iyaga saarin aanu jirin intay is-abaabuleen ay muddada dhowrka sano ahaa ay ka shaqeynayeen inay waalidiinta iyo hablaha da'yartaaba ay baraan diintoodii sharafta lahayd oo ay isku xilqaamaan arrintaas runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aanu idinka mahadcelineynaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan idin weydiinaa inuu idinku sii sugo ood halkaa ka sii wadaan waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan maantana aynu baahi weyn runtii u qabno seminaarkan oo de sida ay inantay halkan ka hadlaysayba ay ka warantay seminaar marka la maqlo haayad unbaa la xasuusanaya waxyaalaha lagaga hadlayana waa la garanaya laakiin in la keeno seminaar lagu baranayo diinteennii sharafta lahayd oo aan lacag lagu bixinayn oo dadku isa soo abaabileen oo qiimaha runtii intaa la ku kacaya waa wax aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad runtii qiimo u leh seenu ka warqabno waxbarashadeenna iyo nolosheenna imikaba waxay iskaga badan tahay maaddi iyo diini maaddi iyo waxyaalo la xidhiidha adduunyada waxaynu baahi weyn u qabnaa inaynu diinteenna runtii isu baraarujinno isbarno runtii dadkuna aqoon intan ka badan ay u yeeshaan
بلشدنا إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن إذا كلا غيب قاتن هولها النوع عنا كلنا إلى هاي هيدين سي وضع للي يرتاك في هيدين ستينا وحلنا هاي سي وضع إذن كنا إسكت ضيعنا أرددي نكلو في هيدين سان وعنو علم إذن كقامنا إلى هينا أخلاق ضياء أسلوب تبه هاي نقصه أرنت هاي راح كهل لسيرن تي وقت وأرنت شرتوين أوبا هن هاي وكور قبنا قبل كين مركا ذيكتو laba qodob ba inagu dhiman imiga inta kala odan waxba inooga soo ragalayo alxamdulillaah meel wanaagsan bay marayaan labada qodob ay noo dhimeen waxa weeye inaynu helo school secondary boarding ah oo ay baahi weyn waliba u qabaan ardaydeena miyada jooga oo 77 school hoose dhaxa magaaladeena ama gobolkeena ku yaala waxa laga yaaba 66 kamid inay baadiyaha ku yaalaan 66 ka ardayda ka soo qalin jabisay standard 8 hadii qoyska shan arday oo standard 8 ay uga baxaan oo tuulo ka soo qalin jabiya waxa laga yaabaa qoyskaasi laba kamid uu fursad u helo inay inta magaalada yimaadaan ay secondary galaan saddexda kale laakiin ay suuragal u noqon weydo inay secondary doontaan aqoontoodii sii wadaan marka iskuulka boardkan waa ka hawlgalay insha Allah taala mustaqbalka dhowna wuu ino dhismi doonaa waanu ino hirgelaya qodobka labaad ee soo raaca waxa weeye iskuulka farsamada gacanta oo isaguna maadaama bulshadeenu bulsho badan tahay dhalinyarteenuna aad iyo aad u badan tahay isagana bilowgiisa runtii waanu sameeynay goobtii laga hirgelin lahaana waanu diyaarinay hirgelintiisi iyo bilaabitaankiisi un baa runtii wasaaradda waxbarashada iyo dawladda hoose ay gacanta ku wada hayaan labadaasina insha Allah taala way noo suuroobi doonaan mustaqbalka dhow ilaahay khayrka ayna waafajiyo arimaheena ilaahay khayrkooda mar walba hayna siiyo aad iyo aad baan runtii dumarka iyo ardayda baan ugu dhahay gabagabina waxa halkaasii abaalmarino isku jira dahab moobilo iyo agabka lagu gudoonsiyay ardaydi kaalmo hore ka gashay taxaankii seminaarkani way la xajiyay telefishanka qaranka gabilay.